iyadoo bulshada Soomaaliland ay si weyn ugu dhagtaagayso natiijada doorashada codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee wakiilada Soomaaliland ayaa Commissioner Cabdifitaax Xasan oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland u qaabilsan gobolka Saaxil goor dhowaad warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka warbixiyay jawiga guud ee tirinta iyo goobaha codbixiyaasha. Waxa uu sidoo kale Komishinerku bulshada u faray inay joojiyaan wararka barabagaanada ah ee ay gudbinayaan ka hor intaan natiijada lagu dhawaaqin. Degmo iyo guud ahaan gobolka Saaxil sidoo kalena ay ka bilaabantay degmada Sheekh sida aynu ognahay waxay socon doontaa tirintaasi ilaa inta ay kasoo gabagaboobayso maadaama goobaha gobolka Saaxil muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u sii kordheen 290 ay kordheen degmadan Berbera oo kale sanad duuqda aynu hadda tirinaynaana marka la isku daro guud ahaan gobolka degmada iyo gobolku ay tahay ilaa 480 sanduuq oo kale ah golaha deegaanka iyo baarlamaanka inkastoo aynu ognahay saxaafaddu inay warka aada u xiiseynayso haddana waxaynu ku jirnaa inaynu hubinno aynu aadna u hubsanno natiijada ay ku dhawaaqayaan komishanku marka ay u caddaato oo ay soo gabagaboodo natiijooyinkaasi waxaa hadda ku sugan xarinta guud ee komishanka saddexda xisbi qaran oo eeganaya natiijooyinkii isu geysanaya isla markaana in hubinaya in natiijo kasta oo ka timi sanduuqu ay runtii u timi qaab hannaan wanaagsan shalay unbay inoo soo dhammaatay dhammaan sanduuqda gobolka Saaxil maantana waxaa la gudagalay in ay la tiriyo la eego iyagoo goobjoog ka yihiin xisaabta qaranku natiijadu runtii ma aha sida aynu sheegnay mid aynu ku degdegayno waa mid aynu hubaalinayno iyada oo ay hawsha ay u igman yihiin komishanka doorashooyinka heer degmo oo marka ay iyagu ku qancaan ku dhawaaqi doonaan natiijada sidoo kale waxaynu lagu dhawaaqi doonaa natiijada heer gobol ama golaha wakiilada marka laysu geeyo gobolka dhammaantii ee labadiisa degmo ee Sheekh iyo oo Berbera haddii ilaahay inoo idmo maalmaha soo socda waxaana xadidi doonaa kolba hawshaasi sida ay u dhammaato dhammaan bulshada waxaynu ka filaynaa inay sugaan oon la degdegin lana sugo inta ay natiijada kama dambaystahay soo baxayso natiijo kasta oo ka horreysa taa ay ku dhawaaqayaan komishankuna waxay ka dhigan tahay wax kama jiraan waanaynu uga digaynaa cidday doontaba ha noqoto waad arkaysaan waa meel xidhan cidii aanay gelayn cidda keliya u igmanna ay tahay komishanka heer degmo iyo axsaabtu inay hawsha iyagu isla idmaan insha allah markay soo axaarantana waxaa ku dhawaaqi doona hawsha komishanka degmooyinka biidnillaahi kariim oon isugu soo noqon doona maslax talabaad 8 talabeeshka sahan Berbera.